maxaad ahaydeen maxaad karabtan madaxweynaha tiktok xabadaha ka dhaafa madaxa ayay uga taala sidaasi waxa yiri qof goobjoog u ahaa goobta lagu dhaawacayay oo waliba dhaawaca halista ah loogu geystay madaxweynihii tiktok bilaal bulshaawi degmada hodan ee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waydin salaamay meel walba adduunka daafiisa aad ka joogtiin soo dhawaada ayaa idin leeyahay janaalkaygan hadda ku cusub tahay waxaan kaa codsanayaa inaad subscrib ii saartid qaalkaana aad ii leegaraysid waana ku maasan tahay haddaa intaas ay ii samaysid subxaana allah wallaahi billaa meeshan fadhiya ayaan ku yaabay bilaal bulshaawi oo maqaayad iska fadhiyo ayaa qolo soo weerartay ayaan yidhi qoladaas ayaa waxay ula dan lahaayeen in ay ninkan madaxa ka toogtaan ayba diraan ay mid uga tagaan ayay rabeen laakiin waa u suurtageli weysaa la yidhi xabaday ku fureenaa la yidhi waxaynu ka asiibeen halka dambe oo qoorta ayay ka asiibeen ali subxaana allah bal muxuu galabsaday muuqaalkaas ayaa rabnaa inaan wax yar isla dhegaysano qofkii la arko layska dilaayo oo waxba aan galabsanin dhibkeeda ayay leedahay subxaana allah wallaahi billaah dhalinyaradii waa loo soo tastay midba mar la dilo ayaaba la keeno subxaana allah goobtaan ayaad arki kartaan ee kaamirooyinkan qabanayaan waa goobtii uu ka dhacay falkii lagu khaarijin rabay bilaal bulshaawi oo sheegta inuu yahay madaxweynaha tiktok bilaal iyo dhallinyaro kale ayaa waxa ay ku caweynayeen goobtan waana maqaaxi ku taalla degmada hodan ee gobolka banaadir rag ku labisan dhar caadi ah oo midkood jaakad watay ayaa hal mar meeshan soo istaagay wiil ayaa bistoolad la soo baxay waxa uuna isku dayay inuu mar qura khaarijiyo bilaal bulshaawi bilaal oo feejignaan ka muuqatay ayaa isla markiiba booday balse dhowr xabadood oo lagu soo furay waxa ay sababtay in laba xabadood qaybta sare ee madaxa ay bilaal ka markaasi ka haleesho halkaas ayuuna bilaal ku miir daboolmay raggii weerarkan fuliyey ayaana goobta isaga baxsaday gebi ahaanba makhaayadda mar qura waxa ay noqotay mid si weyn loo argagaxay maadaama mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu caansan makhaaxiddan lagu waxyeeleeyey makhaaxiddan waxa ay ku taallaa degmada hodan ee gobolka banaadir daqiiqado kadib bilaal bulshaawi ayaa loola cararay isbitaal digfeer ee ku yaalla gudaha magaalada caasimadda ah ee muqdisho si xaaladdiisa caafimaad loo dabiibo dhakhaatiirtu kolkii horeba waxa ay soo wariyeen in bilaal uu markaasi miir daboolan yahay dhowr xabadoodna ay madaxa ka haleeleen xaaladdiisuna ay koomo ku jirto balse saacado kadib bilaal ayaa soo naaxay oo kala garanayaba dadka soo booqanaya caawa ilaahay caafimaadkiisa u siyaadiyo hadda wiilkaas waxa lagu haysto maxay tahay wiilkan waxa lagu haysto waa wiil yaro iska dhalinyara dhalinyarada tiktok isticmaasha leh waaye marka waxa lagu haysto oo maanta lagu dilaayo ilaa hadeertan wallaahi la jahwareersanaa subxaana allah dadki waxay nafti waxay la noqotaba wax iska iisiya oo layska dilaayo ayay dadki la noqotay waxay leeyihiin dhaqaatiirta maskaxda dhiig ku furmay marka maskaxda marka qofka xabada ku dhuftay bilaal isagoo ku sugan maqaayad la yiraahdo casri restaurant oo isgoyska banaadir magaalada muqdisho ku taal uu dhex joogo ayaa nin baskoolad intuu la soo baxay bilaal oo sii jeeda uu ku qabtay bilaal wuu sii jeedaa marka wiil u jeeday bilaal in baskoolad loola soo baxay ayaa dhawaaqay wuxuu ku dhawaaqay u yiri bilaalow war bastoolad baa lagu hayaa baskoolad baa lagu dhufan rabaa sidaa markuu ku qayliyey bilaal waa uu soo jeestay soo jeesashada markuu soo jeesanayeyna rasaasta isha hoosteeda ayaa lagaga dhuftay yacnii wariyaasha hadda waxay dhahayaan xaaladiisu way sahlan tahay laakiin way adag tahay maxaa yeelay xabadaha ku dhacay ma arkaysee waxay leeyihiin dhaqaatiirta maskaxda dhiig ku furmay marka maskaxda marka dhiigga ku furmo waa adag yahay marka rasaastii marka lagu dhuftay bilaal wiilkii u qayla dhaamiyey bilaal isagana lugta xabad looga dhuftay isagana lugta xabad looga dhuftay isaga bilaal keliya lama dhaawicin wiilkii u sheegayna waa la dhaawacay maqaayadda waxaa ku sugnaa ciidamo ayaa ku sugnaa way daawanayeen ninkii markuu bilaal xabadda ku dhuftay kii kalena ma arkaysee
لقطة لقول فتاي استولت دي سو حرايستاي جو الدجن إذا ما دي إذا كي وصل حمري قاري يا تاجنا مقاعد بنان كده قاري قاسو فولي عادي ونسك بحي منك بلال بلشاوي حبضة كل فتاي سردون كان نسا أيو كتر سيح مركي ماشي وإيمانا يينا مقايد إلى علي اللي أدهي قفك حمر جوغا أنا وعد حمر وكفوغا هاي وحان أجرنا 8 كيلومتر رياستي مركا اللوك أي نقطة مقاري مجرتا مقايد اللي يرادو عصري رسترانتي مجرتا وحمر كتا الله أولي بكتا الله إسقويس كبنادر مقايد عصري رسترانت اللي يرادو مكتا الله وركان إذن كل هاللي نواصر دون مقاياد داسي هدي ايسان كو أولين إسقويس كبنادر اللي يرادو عصري رسترانت هدي ايسان جيرين بيان بان شيقين وركان نواب بان سو شاقة دادك حمر جوغو عصري رسترانت مجرتا هذه عصري رستورانت ايجرتو اسقويس كبنادر مكو اكتالا عصري رستورانت هذه كو اكتالا نصو شاقة واي هذه عصري ايجرتو اسقويس كبنادر نا ايكو تالو بلال بلشاوي سمفلاحاسي وهذا اللي ايشاقة انو قلناش نبيل كيسي ادقال انو يحي انا ما اوقين اول ما اللو قلناو عاي وحبض ملقوش النقي مقاعد داسي عصري رستورانتي إسقويس كبنادر كطال بس مالك لا حبض لو قلنا نفتح أنت هسوق قاعدة هذا بقى هدي بلال بلشاوي مقاعد عن شيء جينا إجتو عصري إسقويس كبنادر أي كطال أي صح تاعي بلال بلشاوي ما شاء الله قلنا وعي صح أي تاعي مقاعد إلى على مجوعان، مساء إلى على مجوعت، مقاعد النكاسي، بابور اللوكو كاني، والله صادري، بلال بالله صادري، نبتسق دواها، مقاعد أنا ولا لا صهر لي، يستاف كده، بحلوقي لي، هوش عسان أصعنا. قارات وحيلين حالة دي سعاف مات ويرون تاي دسك قار محيلين حالة دي سعاف مان آد أيو حم تاي أرتو إيه قفك داو عمر كوي هاي أو هتنا حبضة كوي على حبضة كود عين با إيه ملا دي كر والله حالة دي سعاف مات ويرون تا ولا لم دي كر صوت قف كان قف داو عسو جاري أو هتنا إيه قارت كسو جاري ماذا حنا إيه كسرين هتنا للي هاي إيه ماذا حيا دي كفر مللي سبحان الله ليه حالة ديس مسدي كرتا حالة ديس عاف ما دويرون تقفقس يا والله بلا تلا إله أفوذي علينا ولكن أسود تعي عدين كان فرك إن كعنك حق درن أي داوع وجيستي إن إلهي نبرك أسود بوكسيو أنا كنا أسود تعينا عدين كنا أسود تعي إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نقفل بو فيديو هركايو نسيلا قري أنا سيشن قري وحال كرب ناد سقرا بلال عاد ودرين هاي وحاسق سقرا وفي عين هاي ونبت غباء الحمد لله أنا قاعد أترك سقرا أنا قاعد جبنا فسوق هذا الوقت الحاضر كان ساعد هاي تاشن ساعد بره وينمو هاد مقال كان ممكن سقرا إنه بده هسبتال وين يدكسر بلال إياك كل ساعد كيا أو دعوة عملية واتل سوق هتي وأنا نبت غباء سومالي محمد ضدك بدن كيومو وضعها لكن ضدك قار أو بين لوريشن أو فيسبوك بوستين خمسة أي أدرى إذا سورة شحمة ما أن الله أقولين خادين أو سيف أو سوق خادين مركب واحد يشيجنا سوماليين أنت ورالك أنا سمفله هنا جعل وخلبيه ذاك جعل إنه سوق بعيشان أو نبت قو وحيوان أو من الأول كمان لا يشيج يعني اسمه عبك جلبس وانا يشيج وحنا لها ورجيسين أنا قاعد لك هذا حقا قالسن وقرتقني وعاصمات طبيعة أنا قاعد أقول والله وقرتقي وانا إلى هذي الحمد لله لكن قف داو قاري واثقانين سببته برشر يا راجل لكن عافمات قبيه وقال كيس واطام اسيب الكلبه ما
marka waxaan idin sheegay Soomaaliya waxaan iga cuseynaa guri walba ama qof walba inaan u soo dhicisan waan bis wariyasha beenta soo dhigaya baan yara aamin anaga la doono anaga la joogno digi filanaga ku sugan alxamdulillaah wuu nabad qabaa wuuna hadli karaa wuuna fiican yahay marka waan idin salaamaynaa waxa waa Soomaalida qof wuxuu rabo iska sheegaya qof wuxuu rabo leeyahay waxa dhan saasa isku baxayaa waxaan walaalkeena duca iyo nagu mudan yahay ilaahay caafimaad taama hasi ayaa leenaa dilkaas ka dambeeyay ama wixii soo weeraray wixii soo weeraray oo dilkaas ka dambeeyay wallahi waa la ogaa doonaa haddana waxaa ku socota baaris ayaa ku socota liini marka wixii noqotaba waa la arkayaa wax qarsoomeyna ma noqon doonto wanta muuqaal dambe waxuu salaaku kulmeyno waxaan idinkaga tegayaa sidaasi macasalaamo bliis canaalkaygana subscribe saara tobankakun wax yara iga dhiman muuqaalkaana iyola garee sida oo meel fiican u gaaro waana ku mahadsantihiin.